Adiyat, adiyat, adiyat. Marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa salaamantiin culimo. Wa salaamantiin dadka Islaamka ah ee adduunka dacaladiisa jooga meel kasta aad joogtaan. Aad baan ni salaam haya. And al hada balaa ba'da zalaan. Aad baan ni salaam haya. Salaan kadib. Markaan salaan kadib and waxa weeyaan hawshu iska badan tahay een hadda waxaan ka nimay kaftanka siyaasadda oo soo bixi doona berito aad baad u heli doontaan isugu jira xigmad isugu jira talo isugu jira iyo qosol dad qosol kama marmaan muqti absolutely kama marmaan een waxa weeye waxaan aad u la yaabay een dawladdi hadda cusbeed oo la soo dhisay ee Soomaaliland musabbihi aya hadda laga soo wacay boorame waxa lay sheegay dawladdi dhameyd ee sugaayay wasiiradeeda waxay qabanaysay inay soo bandhigto Nimcaan Hilaac wiil yar oo la yiraahdo dadka haysa ma aqaani wiil yar oo la yiraahdo oo la yiraahdo xamar buu ka haystay ay biis ku noqotay waa shaqadii ugu horeysay ee aadka u fiicnaa ay qabato yana oraad u fiicnaa waa shaqadii ugu horeysay qabato wey imey Nimcaan Hilaac ay baabacsato een meesha la yiraahdo een boorame marka dawladdi dhammayd oo la rabay inay wax kale bedesho inay ciidanka bedesho inay wiilka yar oo dhalinyarada oo magaalada Muqdisho tagay oo heesa oo fan samaysta oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan tahay aada in la yiraahdo xamar buu ka yimid warin aad loo yaaba mid kale dhibaatada joogta ma taqaana Soomaalidu Soomaalidu waxa suma sheegan runtii suma sheegan muqti beela hadda beela dhexe marka la yiraahdo beela dhexe Soomaaliland kaliya kama jirtay waxa ka jirta beel kasta oo Soomaali kamida bulan beel dhexe bay leedahay Soomaaliland beel dhexe bay leedahay Koonfur Galbeed beel dhexe bay leedahay Jubaland beel dhexe bay leedahay eeg waxa yimaada wasiiro Soomaaliya aadaa jira siyaasiyiintu waa saddex dhaaftaa beesha dhexe een heesahoodu waa socdaan beesha beelaha darafyada kaliya miyaa baabacsigo iyo wareerku marka waxaan leenahay wiilka yaro dhalinyarada wiilka yaro Soomaaliyeed isagu dee Soomaalinimadiisa aaminsan oo shaqadiisu ku jirto hawshiisu ku jirto fanku maaha qabiil maaha fanku waxa weeye waa luqadda dadka ku hadlayo kale ee hadda waxaad arkaysaa Hargeysa heeso waxay dhigaysanayaan inaan garanayn Mareykan iyo Ingiriiska iyo Yurub iyo jum jang jig jig hadda leeyahay maxaa u dhigaysateen waa dhibaato yeeni kuwa dhigaysa kuwa hal nooc laakiin wiil yar kasoo heesay magaalo madaxda Muqdisho oo kusoo noqday gobolkiisii waxaa laygu maqalaa aabihiisa 65 oo laba xidigla ah oo Soomaaliland ciidan u ah baa la garaacay bleek aabihii muxuu geystay isagaba kasoo qaaday mid dembi ay diidayso dembi gal aabihii muxuu geystay hooyadii maxay geystay walaalihii maxay geysteen arrin aan looga yaabo wey cadaalad darro hadhow la leeyahay hadhowto Soomaalidu waxay ku oranaysaa markaa taraadid Soomaaliland maxay u goysaa waxa kuleeyahay annaga cadaalad darro aan tirsanaynaa annaga waxaan Soomaaliga u goynaa saasaan nal ku sameeyey waa 20 years 40 years waxaa saasaan nal ku sameeyey saasaan nal ogalay marka cadaalad darro ma dhamaato adal dare adad leedahay waa adduunkan oo dhan there's no fair fair ma jiro meel kasta adduunka tagtid ciyaalkaaga dhashay marmar wax kuleen this is not fair bay koranayaan fair maaha waxaad nagu sameynsa fair adduunka ma jiroba waxa la yiraahdo cadaalad adduunka ma jiro hadda tani meel baa cadaalad u raasanaya waa laakiin imaad bahasha aad xoogaa yare qurxisid baa loo baahan yahay wiilka yar waxaanu adduuna dhigaysanayo musabbih alleenahay wiilka yar ku habsami waa wiil yaro dhalinyara waa wiil yaro meel kasta maanta aadi kara waddan kasta Mareykan buu aadi karaa Talyaani buu aadi karaa Faransiis buu aadi karaa Kenya buu aadi karaa Ethiopia aadi karaa marka dadka Soomaali eeg Soomaaliland waxaan u sheegayaa aqligiina ka saara maanta qof Muqdisho tagay ma dambiile ka dhigtaan ka dhigina waa dad Soomaaliyeed hadda xitaa go'aysaan oo aba rabtaan ma godaan cadow ka dhiganina
ciyaalka yarana ku beerinay ma cadaw yihiin waa dad Soomaaliyeed waa dad walaalihiina waa dad islaamtiin hadda maalin dhaweeyto qudus maalintii dhaweeyto ee aan Trump u lahaa uu ogolaaday inay noqoto usulka laga barkeeyo Soomaaliland waxay lahayd adduunka muslimka way mas'uul yimaada dadka muslimka ay walaalowaan aan waxa weeyaan wan la israaca wayn mid la noqda wayn meel looga soo wada jeestaa dadka Soomaalida ama Jabuuti ha joogo ama magaalada Muqdisho ha joogo ama kuwa Soomaali galbeed ha noqdo ama Hargeysa ha joogo dadka Soomaaliyeed waa dad walaal ah hadda aroos kan kayn ma taqaanin waa wiil ku dhashay magaalada Muqdisho iyo gabar ka soo jeeda gobolada Waqooyi baan kayn waa dad saas la isugu aroos waa abti habaryar ilmaadeer ilmaabti saas loo kala guursanayaa maanta hadii aad ma halkan iga timaadid kaliya aad Soomaali ka ahay iyo oran maysid wariyaad tahay waxaad oranaysaa Soomaali ma tahay luqadda markaan Soomaali ku hadlo waa farxaysaa waxaad oranaysaa waniyo ni Soomaaliyana ay u warano halkan aan deganay kaalay raaco wasla qabsanaynaayn marka dadka Soomaaliyeed waa dad noocaas dadka Soomaaliyeed waa hal maanta hadii aad gabadh soo doontid ama gabadhan ka doono magaalada Muqdisho ka doono ama ay Hargeysa ka soo doonaan oo dad walaalahay la weydiin maayo war maxaa tahay waxaa la leeyahay waa nin Soomaaliyeed waa nin caynkaas waa nin aad garanaysid haddii aad sii aftirsataan waxaa laga yaabaa inuu awoogo ku noqdo adigu almaabti noqotid aad odaga hebel baa ku dhalan miya haa wallahi saas saalkaas aan iska soo galaa tiraad Soomaali waa dad yar wey waa dad yar marka dhalinyarada yaryar ay soo koraysa yaan la gelin muqdisho loo gelin magaalada muqdisho imey tahay cadawga Soomaaliya cadawga kaliya ee Soomaaliland ay leedahay udhiga dad Soomaaliyeed imey yihiin udhiga dad islaamiyeed imey yihiin udhiga dad walaalihiin imey yihiin udhiga dad ka koowaad ee leedahay imey yihiin iyana soo kale laakiin wiil yar dad maanta dhan baabacsataan ee ciidanka imisa ku baxday baasiin imisa ku baxay ee xabadii ridaan dad ay kaga nixiyaan dad ay ku joogjoogsadaan dad ay waxa soo dhex maxaa ku iskariyay anigu rumaysan waayaa marka dambe waxaan la hadlay taliyaha booliska qaybta 22aad ee goorame waxaan maxaa jiraa waxaan isku fasuuda wiil yar oo Muqdisho aadan la ku soo sheegay inuu soo galay xaafad hebel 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 guri hebel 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 oo maxaa dhacay duu xamar ka yimi waad ka soo heysay waad soo heysay maxaa dhacay qodobka 24aad ee Soomaaliland wuxuu qeexayaa oo sheegayaa imaan laga soo heysi karin laakiin siyaasadu waa loo aadi karaa ragga maanta siyaasadda ku jira wasiirka xagga ka marka xagga ku soo hungoobaan dhinaca kale usoo cararaa siyaasadda la galaa waa la cafiyaa ka xildhibaanka xagga ka marku xagga yimaado waa la cafiyaa qaal madaxweynaha iyo inaan isku ciyaarin meel uga soo wada jeesta ha u eegina reer ha u eegina shakhsi dowladda inkaa sixi kara dowladda meel uga soo wada jeesta waxaana waxaan ugu sameynayaa wiilka yar waa khalad faraha laga qaado ku mudaharaada hadda boorama kaliya laga mudaharaaday Hargeysa lagama mudaharaaday meel kale laga mudaharaaday waswaayo waa isku reer un weer iyagoo laftooda waxa u mudaharaaday ama kaswa iyagoo ka yimi waa isku reer waa isku qof waa isku shakhs marka anahay daalina wan ku daalisaa nin saxaye sidaan Soomaalinimadiina uga talinayay haddaad xitaa go'aysaan alleydihin waa go'aynaa there is no problem waa go'i kartaan laakiin si sharaf leh mudnaan leh walaaltinimo leh ummadda iyo dadka yaan laisu behelay.